masha allah gabar aad u qurux badan aad tahay masaalkaaga sanadadan ba ma arkin ba masha allah aan ku iraado ishiid iyo ku dhicin ta kale adiga ilaahay wuu ku dhammaystiray hal meel oo kaa dhiman ma jirto ba isleeyahay laakiin quruxdaada way ka dhiman tahay oo haddii taa aan ku sheegi lahaa quruxdaada way sii siyaadi lahayd nambarkayga bisaa kaa dhiman qor baay waa ku salaamay maasha allah gabar aad u qurux badanaa tahay masaalkaaga sanadadan ba ma arkin ba maasha allah aan ku iraado ishiid iyo kugu dhicin ta kale adiga ilaahay wuu ku dhammaystiray hal meel oo kaa dhiman ma jirto ba isleeyahay laakiin quruxdaada way ka dhiman tahay oo haddii taa aan ku sheegi lahaa quruxdaada way sii siyaadi lahayd kaya riyuhuba diifta isku iryadaan haddii riggii iska dhaco maanta riyihii shalay la daaqayeen taabanayn ba caawa hirdi ooda uga qaada haweenkuna waa sida bal adu waxaad u fiirsataa shayga ugu fudud baan ku tusayaa ayaa laba hablooodoo saaxiiba mid la furay amba lala gursaday uuntii kale la hadal waxay ka dhigaysaa gidaafid ninka war uma ahayn ninka wuu silixsana cunto looma karin jirin war looma hayn jirin guri waa laga maqraawo waxaan maqli jiray dumarka iyo riyuhuba diifta isku iryadaan haddii riggii iska dhaco maanta riyihii shalay la daaqayeen taabanayn ba caawa hirdi ooda uga qaada haweenkuna waa sida bal adu waxaad u fiirsataa shayga ugu fudud baan ku tusayaa ayaa laba habloodoo saaxiiba mid la furay amba lala gursaday uuntii kale la hadal waxay ka dhigaysaa gidaafid ninka war uma ahayn ninka wuu silixsanaa cunto looma karin jirin war looma hayn jirin guri waa laga maqraawo